munaasabada nooheed mid loo soo agaasimisay heer sare ah ayaa waxa ay ka dhacday hoolka dhaqanka weyn ee degmada Borama. Munaasabadan ayaa waxa ka soo qayb galay masuuliyiin kala duwan oo ay ka mid yihiin maamulka gobolka Awdal iyo ka degmada Borama, madax dhaqameed, baxda caafimaadka gobolka iyo masuuliyiin kala duwan. Ujeedka munaasabadan ayaa ahayd mid gudoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalim Timbaro oo xilka ugu kala wareejinayay isduwihii hore wasaaradda caafimaadka gobolka Awdal iyo isduwaha cusub ee wasaaraddaasi Dr. Mustafa Mayrane. Hadalla kooban oo goobtaasi laga jeediyey ayaa waxa u dhaceen sida tan: annaga ka isbitaal ahaan sharaf bay noo tahay inaan xafladan maanta soo qabanqaabino ay xilka kula kala wareegayaan labada isduwe. Mustafa, isduwihii hore waxaan leeahay Mustafa Ilaahay meel khayr qabto oo dhaanta Allah ku siiyo. Isduwaha cusub oo isla ah Mustafa, horta waan ku soo dhaweynaynaa guud ahaan. Anigoo ku hadlayaba malaha anaa ugu daaweyn malaha shaqaalaha caafimaadka gobolka waan ku soo dhaweynaynaa. Laakiin laba arrimood baan u sheegayaa Mustafa. Mustafa, waxaan leeahay qasabkaad qabto iyo xaaladda meesha taallay Mustafa hays qabtaan, haddii kale waad fududaani. Taasi waa mid. Isuduwadanii hore waxaanu leenahay shaqo wanaagsan baad soo qabatay, xilkana maalinna waa la yimaad, maalinna waa laga tagaayo, nin kursiga la dhashay ma jiro. Isuduwaha cusubna waxaanu leenahay adiguna sidaa isuduwaha horunbaad timiday. Laakiin shayga ugu muhiimsani waxa weeye markuu qofku kursiga yimaad waa inuu magac ka taga wey. Waan adkaynayaa oo anu aad u soo dhaweynaa maadaama aan afka ku hadlay afkooda arrimaha bulshada ka hadlaya. Waxaan soo dhaweynaa in la xoojiyo xidhiidh ka dhexeeya baaxadda caafimaadka iyo bulshada, in la xoojiyo. Innagu hadalkeennu maanta wuxuu ku kooban yahay inaynu u ducayno ku soo dhaweyno ninka xilka loo igmaday, una sii ducayno inanka xilka ka tegaya ilaa inuu meel ka koraysa geeyo. Dardaaran Siciid Dulo halkan joogay yaa wax kastoo la odhan lahaa yidhi. Waxbaanu hadalka kale ku dardari maayo. Intaa un inaad adkayso maan kugula dardaarmi Mustafaha cusubow. Labada isku duwana waxaan leenahay kii horena ilaahay meel roor ha ku geeyo insha allah, ka dambowna allah hubsha ha kuu fududeeyo ilaahay idinku. Siciid Dulo waxaad moodaysay haddii aan ku yar daro inuu kolley shaqaaluhu uun sideeda badan iyo agaasimaha isku soo ururiyey, laakiin waxaa ka sii ballaadhan shaqaalaha, waxaa ka sii ballaadhan dadweynaha. Shaqaaluhu adduuna dadweynuhu jiri shaqaalo jiri maayo. Waxaan leeyahay shaqaalahana dadweynahana ka warhay. Runtii farxad bay tahay maanta oo aynu joogno wasaaradda horumarinta caafimaadka, gaar ahaan dhakhtarkii weynaa ee Borama Regional Hospital, inaan halkan oo goobtan aynu markhaati ka tihiin inaan ku wareejiyo xilkii wasaaradda horumarinta caafimaadka aan ka hayay muddadii dhannayd sannad iyo 4 bilood. Saaxiibkii Mustafa, waan ku soo dhaweynayaa maanta maalin laga baqo gobolkii Awdal baahi weyn oo caafimaad darro ayaa ka jirta. Horta waa laga soo gudbiyey inta aan ogeyn ee aan warka ka ahayn. Haddaan u bayaamino, maanta degmooyinka gobolka Awdal hadday gaadiidkii wasaaraddu lahayd ee hooyadiiyo dhallaanka iyo dhibta cidda kale ku dhacdo, gaariyaashii brefetka loo raadinayay horta waa laga reysay. Ambalaasyo ilaa 15 ambalaasa ayaa yaala gobolka. Iskuduwihii hore saaxiibkay Mustafa Muumin waxaanu ahayn dad kooliga muddona soo wada shaqeeyey oo ka soo wada shaqeynayay sidii ay wasaaraddan horumarinta caafimaadka maanta laga soo igmaday ay kor ugu socon lahayd. Isagana waxaan ka rajaynayaa inuu sidaa uu ka dhawaajiyey uu iskay garbarbar taago, igalana shaqeeyo, hawshaasu og yahay. Waxa kale oo aan ka rajaynayaa baaxadda caafimaadka sidii fiican iyo hambalyeynayeen ay bogaadinayeen inuu soo dhaweynayeen inay kula shaqeeyaan, iskay garab taagaan, waqtina ay siiyaan. Marka aan 2 bilood joogo aynu odhan mataqaanaa ee aawakii ee waqtii siiyaan si aan jaan isugu helo hawsha baaxadda leh ee 4 degmo ee gobolka ka kooban yahay ay hortaalla aan ugu guurgeli lahaa. Labada isuduwe ee caafimaadka la kala wareegayaan, labada Mustafa Muumin, waxaan leenahay waanu ducaynaynaa halkii aad joogtay meel ka sarreysa Ilaahay ha ku geeyo. Wuxuu ahaa qof aan soo wada shaqaynay,
dadkana ma baratid ilaa aad wada shaqaysaan. Waxaan soo dhaweynaynaa Mustafa, dhaktarka oo aan ahayn cid ku cusub kolley gobolka iyo caafimaadka. Mustafa, waxaad ku soo dhawaataa gobolkii awda loodi si duwe caafimaadka noqotay. Kolley baahi badan baa taalla oo caafimaad, laakiin insha allah waxaan rajaynaynaa qofba meel buu soo gaadhsiiyey. Noloshuna waa qori isku dhiib, in halka ay maanta taagan tahay aad ka sii qaado. Gebagabadii waxaa munaasibaddaasi soo gebagabeeyey oo xidigii uu kala wareejiyey sidoweyaasha wasaaradda caafimaadka gobolka awdal barasaabka gobolka awdal maxamed axmed caalim timbro. waxaanu u joognaa waa xaflad xool wareejineed, waa sunnaha dowladda saas, waayo hadduu qofku meesha iska fadhiyo unda wuu yeelan lahaa. Marka waa muhiim in marba weji cusubo dardartiisa qaba, in kolba dee qof cusubo dardartiisa wataa meesha yimaada. waa muhiim. hada caafimaadku waa meel xasaasiyadoodu iska badan tahay, shaqaalaheedu waanu ducaynaynaa ilaahay hawsha haysan haydinku asturo. waxaynu soo dhaweynaynaa Mustafaha cusub. Cabdiqani Maxamuud, Star TV, Borama. hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.